waab soo sidaas darteedan xabada u ridi aya meeqa xabada ku ridi iyo ma xisaabna iyo ma tir goobna aya marka fadka aad geysatay xabadaha riday jeedkan u tagay in ninkii dambiilaha ahay oo anigana ii dhaartay wiilka adeerka aan ahaana dilay inuu joogo aan soo arko markaan ku ogaadan aan laamaha amniga soo wac sidaas baan u tagay ninka ma guri macallimaadu deganaa ah waa joogi jir haa meeqa ahayd guri macallimaadu ka tagaysa kaligay guriga markaan tagay iridda baha ka layihahda shahaada ka galay qofkii meesha jiifay ayaa nuuxsu sameeyey maadaama naftiida macnaha baha ka layihahdo aan uga cabsooday sidaas darteedaan xabadda u riday iyo ma xisaabna iyo ma tira goobna waa ka tigi bartiyan ka noqday ma aana fiirin wax ay ku dhaceen iyo wax kale midna xabadaha m waxaan ku riday meesha baha ka layihahdo ay ku dhaceen adi iyo nimanka kula cidaysan sida bila iyo nuur intee isku aragtay waxaan isku aragnay meesha ay iga hareen intay kaaga hareen waxay iga hareen nina wuxuu iga hara baha ka layihahdo meel dhexe nina baha ka layihahdo goobta meel aan aada uga sii dheereen oo birinka afkiisaas oo kale ah iga hara marka hore meel qof ah waxaan ahay nafrof afarta sheeg adiga aniga iyo labadaa nin iyo nin kale oo isaguna meel nooga haro la daayay oo dambila-aan ahaa farxaan aa la yidhaha afartii maxaad doonaysay inaga afartanada afartanada waxaan doonaynay ninkaas inaan macnaha soo aragno gacan ku dhiiglaha si aan baha ka layihahdo cadaaladda loo helo afartii maxaad sidatay afartanada qoryaan wadan ninka halkay ka raadinaysay meesha aan baha ka layihahdo anigu imid aan ka raadinayn ma afar qoraa sidatay haa nin walba qor usad haa qor nooca sidatay aniga beerlaab afar beerlaab miahay haa intaa ugu tagtay midka raadinaysay cabdiyare ma gurigiisa aadeen gurigiisana umaba aqaan ba cabdiyare intaa ka baadi goobaysay waxaan ka baadi goobayay meesha uu joogi jiro oon ku arki jiray oo xaafadda macalin liibaana okay xaafad macalin inta imaana ka hor cabdiyare meel aa ka raadisan jirta maya afartiin maya meel macnaha aan ka soo raadin oo soo aragno soo maa ka soo raadisan aa soo weysan ha ha waa xaafad kale oo iyadana uu joogi jiro u dhaweyd maxaasina xaafadda ma gasheed xaafadda ma aanaan gelin aqalka islaamid ma aanaan gelin shaadiyaan ka fiirina banaankeedii meesha raggu ou seexdo waa ka weyna waana ka soo tagnay afartiin intaas la socda maya aniga aa aaday oo baha keliya caadi xaafadda meesha u gala sida aan tan oo kale u aaday ayagana maxay samaynayaan saddexda kale banaankay istaageen oo ma aysan sooga aaday meeqa saacay mudane ma aana wadan wax saacad la yidhaahdo xilligaasi ahayd ma dhihi karaa kama jawaabi karo xilli adiga baha ka layihahdo oon saq dhexah ahaydo toddobada oon wax ka gudubsanay ahay okay guryaha degantiin afartiina iyo meeshu macalinka degnaa masaafa intaa udhexaysa masaafa waxaad u dalnadaa macnaha maxaa la yidhahda intay isu jidaan guryihiina guriga macalin liibaan guryahanada iyo guriga macalin liibaan cabaar bay isu jiraan ma isu dhowo macalin hore ma garan jirtay aniga kolba waa garan jiray waa aqaan okay ma jida inaad ku heshiiseen maadaama cabdiraa soo weyseen inaad macalimaan soo dishaan maya dil qofeed ba kuma aanaan heshiin okay waxaan ku soo heshiinay inaan aragno ninkaas gacan ku dhiiglaha si laama abniga aan u gudbinno sidii aan kugu sheegay ma jirtaa inaad doonaysa aana walaalka wiilka adag kota cabdisaar cabdulqaadir maxamed ninkii dilay inaad adiga soo dishado aanahaana dimashaas oo aan ahaan aan u dilaa maya
isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic